iyada guud ahaan Soomaaliland looga dabaaldegayay munaasabadda 300 guurada maalinta qaranimada Soomaaliland 18ka May ayaa sidoo kale waxa si weyn looga xusay magaalada Ceelgaabo ee xarunta gobolka Sanaag munaasabad si weyn loo soo gaasimay oo ka dhacday garoonka Daala Stadium ayaa waxa halkaas maray ciidamada kala duwan ee magaalada Ceelgaabo wasaaradaha kala duwan ee magaalada Ceelgaabo iyo bulshada reer Ceelgaabo waxana kala qayb galay mas'uuliyiin reer gobol iyo heer degmo qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliland xildhibaano golo baarlamaan iyo mid degmo waxay ahaan balyo u direen guud ahaan reer Sanaag iyo Soomaaliland ilaan ha noolaato idinkuna noolaada waxa dhamaan u diraya hambalyo shacab weynaha gobol Sanaag waxaanu kaliya laabi soo dhaweynaynaa dhamaan wasiirada wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salabaan Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumeysiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda maanta waa maalin farxadeed weeye waxaan hal fariin oo gaaban aan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag amniga iyo nabadgelyada aynu dabaaldegan quruxda badan ku keenay amniga iyo nabadgelyada aan ilaashanno aynu quruxdeenna ku faano aynu ku faraadeygno midnimada dhexdeennana aynu adkayno waxaan leeyahay waxaa inoo ballana oo aan idinkula ballamaynaa Ceelgaabo mid ah Ceelgaabo mid ah iyo bulshada gobolka Sanaag oo mid ah bal yaanu dirayaa ciidamada qaranka dhammaantiin waa wanaagsanaydeen aad iyo aad baa u mahadsantiin keen xuma baahna waa la wada garanayaa waa maalin caana waa maalintii nu dabaaldegayna ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo iyo horumar dhammaan dadka halkan jooga ee reer Ceelgaabo ama reer Sanaag waa u mahadmaqayna waxaan leenahay hambal iyo sida idinuga qayb gasheen oo u sharafteen oo ugu dadaasheen dabaaldegeenna waa aragtaan iminka laba wiig baa laga shaqaynayay dowladda hoose Ceelgaabo iyadoo isku dhan xogayuu madax u yahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadmaqayaa shaqaalaha dowladda hoose Ceelgaabo hambal iyo ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sanadkiisa inaan ku gaarno qurux iyo horumar iyo mustaqbal iyo inagoo mid ah maanta waa maalin weyn waa maalinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay maalmaha ku leedahay 300 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshadii xorriyadda iyo dalnimada jamhuuriyadda Soomaaliland 18ka May 1990kii waa aynu ka joogno 300 sannadood waxaynu u mahadnaqaynaa Allaah subxaana wa tacaala weyn ee inagu soo gaarsiiyey nabad iyo barwaaqayn aynu ku xusayno waxaanu ku faraxsannahay inaanu shacabka Ceelgaabo kala soo qayb galno munaasabadan iyadoo gobolka Sanaag degmooyinkiisa ay guud ahaan si habsami oo nabada uga socoto jamhuuriyadda Soomaaliland maalintan si weyn looga xusayo loogu dabaaldegayo maanta cid walba shacaba iyo cid walba oo nool oo dunida joogta indhaheeda u macalina shacabka magaalada Ceelgaabo sida ay u soo baxeen ay u weyneeyeen ay u muujiyeen qaranimadooda waanu ku hambalyeynaynaa waxaan leeyahay sanadkiisa guul baynu ku gaadhaynaa horumarkii nabadda aan ilaashanno aad iyo aad baa u mahadsan hambal yaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Allah inoogu dhisi wado nabadda fariinta maanta aan dadweynaha u dirayaa waxa weeye qaran ahaan qof ahaan muxaafid mucaarid mid maqan mid jooga waxaynu isla garanay inaynu doorashadeennii qabsannaa bisha 12-aad ee sannadka reer Ceelgaabo waxaa laydinka baahan yahay inaad u midowdaan nolosha inaad u midowdaan wada shaqaynta inaad nabadda u midowdaan inaad wada joogtaan inaad wada jirtaan inaad wada shaqaysataan iyo inaa meesha ilaahay idinku abuuray idinkoo isku mida ku wada noolaataan oo aan midabo iyo geedad iyo noocna kala lahayn hambalyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa maanta sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen oo u soo camirteen maalinta qaranimada Soomaaliland waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan idinkula dardaarmayaa
نبت جليدا أيها مقرر إنسان نلاش ونبت جليدا هدي الله يراهذا إن نبت جليدا إلى لسان وتسيح وتشان وهو حلالي وحيد نبت جليدا حماير يا تسوق بتان وادي درد رجع لتان وحوي نبت جليدا عن إنه لو لم تشرتو إسقول لم تشران وحبرش لم تشرتو بيا لم تشران هرد الله سيح لم تشرتو مركه وحندي كل دردار ميا إن نبت جليدا إلى لسان على انتقر النمو 18 ماي كوبيغان مانتا سند غوردي صدحي سطنات وانو حمبليين ايا وحنا حمبليين او قدر ايا ضد مسلمين اينو نهاي ميال واربا اي تاين دين تودا اي قطب بخان انان اخلاقيات كل من ايان انو حصوصين ايا ما لنتان قرن نمادا قيمه ايدا اي قرن كوچوكتو نفي مال وحي اوصوا بحي مدد اي قادتي انتبا ان بادن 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 بالغا ورهما لغانا ورحمي دونا إن شاء الله تعالى مركا كلمة دايدا وحان قورانيا وحقالي قوقه ديقالي نمدو وإن أي فعل بادن نقطو وإن أي طبعال دقون نقوني أي فعل كينا إيو فكر كينا با كمو غطو وإن أي هرمر كينا كمو غطو وإن أي وديانا دينا كمو غطو حدنا عن السلالينو وذا شركي وان نمد عن السلالينو أديادنا ومهستهين راهن عبد آذان إبراهيم مرتي أس بي سي سومارتي في عرقابة مدوني ساين عاد حلو هشور دمان باهية هاگا انترنت سيدا انترنت حوارة سرالة هبين يو مالي دولود يو أبلود عن حل هاين داوشادا عيارها تحانها مسلسلادا وعادكو داوان كرتو انترنت تايا سرالة انترنت كو فلان دمان باهية هشقادا هدوا معمل سوق شوبيرو ابتبك سمتل وشركة بحيسا انترنت كو حوارها سرالة دالكينا وقونا قيمة هجبان قلنت يا قلب كوبا مد بلاش اي هوري اوغار ما انتبا انترنت سامتل اديك سدابا امان سامتل ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديك انترنت اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هدبا محمل صوغشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121